helidda nabad waarta ayaa ah deegaanshaha ummadda ku nool deegaanka ama gobolka, iyadoo taas laga duulaya odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa socdaal ku tagay deegaano xiga dhinaca waqooyi bari ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Deegaanada ay gaareen odayaashani, oo ay qaar ka mid ahaayeen guddiga nabadda gobolka Mudug, ayaa socdaalkooda waxa uu ku saabsanaa u kuuridda deegaanada aan soo xusnay oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku qulqulayeen dad xoolo dhaqato ah ee kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa dadka shacabka ah markii halka ay gaareen waxay ugu warbixiyeen socdaalkooda waxa uu salka ku hayo. Waxaad ka rabaa horta, marka hore dad Islaama ma nahay walaalayaalo, dad Islaama oo Ilaahay yaqaan ma nahay. Haddii dad Islaama aan nahay, waxaan rabnaa qof kasta waa yaqaan Islaamku sida u tilmaamay dadka dhiiggiisa iyo maalkiisa. Ilaahay inta laga cabsado, Ilaahay loo laabto, inaad dadka dhiiggiisa iyo maalkiisa la nabadgeliyo ayaan ka cosnahay oo Islaam aan noqonno. Waxa kaliya aan u ciilqabnay waxa weeye bulshada tuulooyinka iyo daabeedaha iyo maxay hayto ragga aan bannaanka jooga, waayo si kastay nabad u noqoto magaalada dhexdeedu waxa weeye dhib halkaa ka dhacday baa fidmayn ka dhaha oo maaragta ay ka dhici kadhe say ahaan jidhayna magaalada aan dirinin meesha ay kasoo askunta waxay dadkan miyiga wada daaqa oo miyiga ku wada nagibay ahayn wixii maxay hayto ee dagaalkii jahliga ahaa oo Soomaaliya inteeda kale cirifta u gooyey uu ka bilowday. Runtii aad baan ugu faraxsanahay isku dhafnaantan, gogoshatan, sharaftatan. Waxaan malaynaynaa saaka markan soo soconay dad wacdigelin loo aadahayo iyagoo aan maaragta wacdi gashanayn. Waxaan u nimid dad gogoshii dhigay, cid kastaaba ha kala shaqeyso, ogahayn maamuladu kala soo shaqeeyeen, waa ogahay hawshaani inay kor iyo maaragtay meeshaba ay ka dhalatay. Haddana hadday ummad xun ay yihiin oo aan aayahooda ka talinahaynin, waxba maxay hayto maamul ka maqan mad bedeleen. Deegaanada gobolka Mudug oo inta badan ay ku sugan yihiin dad xoolo dhaqato ah oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya beelaha walaalaha ah oo inta badan dagaalkooda ka bilowda dhul daaqsimeed la isku hayo. Maxamuud Aacad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.